حفلتنا ما أنت كسوقي بقرياشة مضحضة قرنكا مضحضة قبلكا مضحضة عيدا مضحضة أما بليس هذا أما بلتري هذا كسو غيب قلي وايد السلام يا وحنو قد بيا ما دام هذا الكسود علي هم باليضة مناسبة ده مناسبة ده نو يسكن لي عيدا كقرنكو لقب لابو سرية قاس نوح إسماعيل تاني إلا عسكري شلل القري وحنو دكو هم باليين يا دعو يا أمان أو قلنتان ما كسبتين أو أك كسبتين قرنكينا يومدينا أو دلتين نفتينا يديجينا يوختينا بأوهرتين أن ليدنكو أنا أنا نسيت هر الله شيء دع دع يدسبلين حمو يو تشيرتشيد دتك أوتيهين عيدنك تحن من لو يعد إلا يعد مراد كالكن وشوكتان ويا هي إن سكتان أمان كقرن كتشمرود سومالان دان إلا دان تانا أكو قولي ستين تلابون يرنا إذن كارسين حق باري دالك إنتي نكالانا إنتي سكالانا قعان تسيحوغا وهايسان عيدن كقرنكو واستانتي قرنكا واتلمانتي قرنكا وهيبدي قرنكا marka mararka qaar oo taariikhda intii aanu hawsha ku wada jiray ciidanka qaranka aanu howlo badan wada galay waxaan ku tilmaamaa afraadda uu ka kooban yahay ciidanka qaranku inaanay ahayn askaruune ay yihiin safiiro inay yihiin siyaasiin inay yihiin uqaal inay yihiin wax garad oo ay muujinayso deegaanka uu jananku ka waramayay أمي يغوري إلا إيا هالك ماانتا أي دقن يهينا تكرق مدة دا دوري أتوان كسنة دودا أي شعب كرهير سول دح جوغين إنان لغاقا عبان وحي عيدا ملتريا لغاقا عبان شري عالم كوردان حتى الدولة دا هو وين عيدا ما دودا وحي لغاقا عبان شري إنان لغاقا عبان مرخاتبانو أهي مرخاتيقانا وحان وفريا وحان قوب جوكا أها oo aha 2004tii maalintii ciidanka yagoori la soo dejiyay dooxa xagga hawd waftigii ciidanka la socday baan aha waa garanaya nuux wasiiradii la socday baan kamid aha maanta halka uu Cabdiqani wasiirka difaaca ka yahay maalinta waxa ka ahaa aan wada soconay boos Cumar Aadan Dibi ayaa wasiirka difaaca aha waxaan wada soconay faadan cadde asna wasiirka deegaanka waxaan wada soconay yaasiin faraton xildhibaan maanta ah oo asna maalinta wasiiraha rag badan baan wada soconay wax dhintii wax noolba min maalinta ilaa maanta ciidan aan laga soo caban mareykanna male ruushna male ingiriisna male ciidan dadka la saaxiiba oo la naf qaybsada oo dhibtooda la qaybsada aan dhibtooda dhib ugu darin ciidan difaaca cadawga dadka iyo dalka dadka siiba deegaanka degan soolna markay ayagu isqabtaan kala baariya oo kala celiya oo naftooda iyo noloshoodaba ku dheehan weeye nin kastoo ciidanka karaahaystaa waa nin naftiisa karaahaysanaya siiba reer sool sababto ah wanaag muujiyo xumaan uguma jiro nin kastoo ciidanka karaahaystaa waa nin aan sool iyo soomaalilan midna naf u hayn mustaqbal la u hayn ciidan dulqaad leh oo adaab leh oo maalintay dhanaanaatana awood iyo itaal wax ku maqoonaya ayaan ciidanka u aqaanaa oo aanan ku dardarsi iyo dheeraatoona lahayn nin kastoo u fiirsadaana u yaqaanaa waxaan maanayaa madaxdiisa hadda gacanta ku haysa iyo kuwii hore soo barbaariyay iyo kuwii dhintay iyo kuwa maanta daalay ee gaboobay khad ka baxay
انت بوا انت بوا كم هادينا الكا وحن كغار يا عيد مده مناسبه ما انت وها هريسي حاله ده مغاله لاسعانود او يمكن بدبلي يا اياما اي كجيرين ربشدو iyo maalin kan maanta aad dhibaatooyin samays ah oo la sameeyay dhibaatooyinka anigu ma qabo inay iska samaysmeen waa dhibaatooyin muddo laga shaqeynayay muddada laga shaqeynayay marar horo badan baa lagu guul daraystay nin sheekh oo caana oo aadan weli la yidhaahba waxaan ka dhagaystay mar hore aanu isku daynay inaanu abaabulkan iyo kacdoonkan samayno wuu naga fashilmay waana nin sheekho caalimo oo anigu sheekhidan jecel baaba ku jiray ee marku kula joogo ama ku cadeeyo ama shiirka muslimka leh ee dareenka wanaagsan leh oo min hargeysa ilaa halkan lagaba jecel yahay ayaa wuxuu muujiyey wax quluubtiisa calooshiisa ku jiro ah hadda ka hor baanu doonaynaa inaanu kacdoon ka samayno waxa la kacdoomiyey ama la kiciyey waa shacabkii 2007 halkan anigu aan ugu imi ee aan ahaa waftigii watay maamulka dhisayey ee na soo dhaweeyey iyadoo dagaal dhacay ee aan ka cabanayn Soomaaliland ee iyagu shacabiga reer Sool ama Laascaanood doortay inay ciidamada Puntland iyo maamulka Puntland ka saaraan magaalada Laascaanood Soomaaliland ku soo dhaweeyaan markhaatina ay lahayd oo raggii joogay ka wada hadleen 54 cashaan joogay maalinta Laascaanood sawirkay lahayd Ilaahayna waa ogaa ana waa ogaa sawirkay maanta leedahay nin walba uu garanaya ninka maanta ugu ducaynaya Laascaanood halka ay gaadhay ee ay gaadhay aqoon ahaan tacliineed jaamacadii maalinta ma jirin iskuulada secondarygii waa yaraayeen iskuulada kale waa yaraayeen waxyaabaha adeega bulshada oo dhan bay ka aradnayd hadday biyatay hadday naltay hadday laamitay hadday waxqabad kala tay hadday caafimaad tahay ayay ka aradnayd laamida dawladdii kacaan ka tagtay oo qudha dhex maraysay maalinta guryaha dabaqyada ee maanta faraha badan leh quruxda la isku daawado iyo hudheeladu may jirin xamdi iyo laba meelood ama saddex meelood oo kale ayaa dabaq saaraha indhuhu way diidayeen markaad eegto sidaa imika baraakada iga soo horjeeday dhagax midhan oo iswada saarana xitaa talbiis may lahayn magaalada guryihii xitaa berigaa jiray dib baa loo talbiisoo qaarkood aan arkay oo loo qurxiyey intii dambena waxba la dhisay wax qurux badan oo nafta ku raaxaysato ninka maanta lee kacdoon baan sameeyey oo dumar iyo caruur baan ku gabanaya ayaan kiciyey waa nin la dagaalamaya Laascaanood waa nin la dagaalamaya tacabkii jamhuuriyadda Soomaaliland ay gelisay Laascaanood waa nin la dagaalamaya dadka wada dhashay ee isdhalay ee ilaa maalintii ilaahay abuuray isku midka ahaa ee aan ab iyo isir kala lahayn waa nin u kala abtirinaya waxaan leeyahay oo aan murtiyeynayaa sidii la sheegay garaad dagaal kama taliya nabad buu ka taliyaa hadday dagaal doonayaan garaadadu waxay ahayd inay niman kale oo madaxa war loo dhiso soo samaystaan iyaguna ay daba fadhiistaan oo ka xishoodaan inay yidhaahdaan weerar iyo dagaal iyo kala soocid ummad ilaahay aanu kala soocin kalana sooci doonin inay u yimaadaan may ahayn waxay garaadadu yihiin garaadadii la dhalay ab iyo isirba ninka dafiro hooyadii aabihii muxuu ku falaya talo rag baa qaylinaya mikrofoonka haystoola abtow war ma abtigaaba hadal xun loo quudhaa nasabnimadu sidaama bay ahaan jirin dhaqankeennuba sidaama u ahaan jirin reer Soomaaliland raggaa anigu markaan iska soo qaado oo Soomaaliland goboladan dhexa ah intooda badan abtiyaa wou baanu ah nim aanaanu isirahaan meel iska soo galayn ma jiro nim aanan anigu jeclaynna ma jiro talo iyagu maxay ku naceen oo maxay ku naceen dadkii ilaahay meel ku wada abuuray kelmad baa lagu celceliyaa dooni mayna gooni istaag soomaali baanu nahay war yaan soomaali ahayn yaa iga soomaalisan soomaali haddaad maqasho waxay ka bilaabantaa Soomaaliland waxaanay ku dhammaatay Soomaaliland
سومالي دي كلا أن حريني أما ودك على الني أي كو كتي سوماليا إيه حرني ماذا يدي يعلن كي يجي أنا كوسيد نكيش أنا ودي بني مكوا سا سومالي نوشة إنكرا مكوا NFD إيه أنا ودك على الني أنت هسا سنود لو ودك على مي إيه ما أنت وقلا هذا سواحلي إن الدولة وضعية شان أيانا كلا سارة يا أنك يا نورهانتي يلا سعانو مكوا سانا كلا سارة يا منين كأو قرار إيه سواحيل إنه لد أولاد نقضوا لد دار نقضوا أي أرهير سومال نقضوا أبي يسير بيسكو آه كلا سارة يا منين كحبش إلا نول إيه لد أولاد سومال إيه إيتوبيا كو أبتر سانا يا إيه أنو قو أنو دقالما يا أبي عشي أو يشيد وو دنتان أي أنيقا دورا يا إنو سومال لاندي بربريو وحان لا يا شنتي اني سوماليات وحن بان نغا قدب لا جبوتي سومالي دي جبوتي انتي نكالي مركا دونا يسان انا سومالي لان بربرسان سومالي دون با بربرسان سومالي استان تيدو وا سومالي لان عدة سومال عدة سومالي نما تعالي وا سومالي لان عدة سمايسي لبدي عالن كقاتين يسوك يسوا سومالي لان عدة لغو كبري لغو ادية دو دي تعب كي اي قلين لبربرية سومالي نمو وا سومالي لان markay sidaa tahay been buu sheegayaa ninka yiri Soomaalinimaan doonaya ee Soomaaliland ka faanaya ama ka xaragoonaya war dad Soomaalinimo doonaysa aniga Soomaali ah aniga horta aynu wax meel wada dhigano kuwi kalena doono horena inooma soo helin oo ina soo dooni maayaan imakana Soomaalida kale inama soo dooni karaan inakun baana horena u sameeyna imakana sameyn kara waxaanu isku haynaana waxa weeye waa isqirro Soomaaliya aan isqirno معنى اسكو قرا ورمض على الله او حدود له او جيرتي او ادويده كديوان غشن بان وانا دين قرسنا ان قرا دوان دا سومالي نود ان دي وحنا وا كرا يلان وحنا وا اسكو درسن كرينا لكن ني دفرسن وحد كو جعلاتي اما ان دفرسن غران مايو تانا سومالي نمدا او وح لغا شيغي او ايدو لغو خمينيا سومالي لان هيبا لو كلا سبيي مخاي كرين ساقي دربانتي رغا واوين اي انت يسو تاغان معفل أي قرية تاريخ دو رير هبل يا رير هبل رير هبل نعا إذن كنا رير هبل باتين رير هبل كرج على هذا كونفرا رجع سبحان ما يتلين نينك سومال نمتش عليه رير سومال نمتش عليه من لو يعد إلا يعد من لو يعد إلا ساحدر من لو يعد نمو المقر وكي مقرادو وسومال اللاند وانا أهانا يسا وحنا كنا ساريا نمتشلو هذا حيقدان يهداد داشان قضبنا وحان كايدي dagaalka la sheegay ee la horinayo ee laga bilaabayo Soomaaliland habaxdo waa hal istile Soomaaliland bixina maysa laysna dili maayo laas calaadna burburi mayso awooda ugu liidata ama siyaasadda ugu liidata ama talada ugu liidata waa xabad xabadana Soomaaliland way haysa laakiin u qoodimaysa laas calaad burburina mayso waxay u dulqaadatay ahana badan jiirjiir badan adiyad badan waana u dulqaadanayna inta haray inta wax aqli ka soo baxayaan oo danahooda sheegta warka halkaas aan kaga hadhaya assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh waaw wasbirkiisu fiican saaxiib wadkeeshi samaa ma sha Allah saaxiib maxaad ku shubtay waxa ku shubtay xilma furan $10 baad ku shuban kartaa $5 baad ku shuban kartaa $15 baad ku shuban kartaa $20 baad ku shuban kartaa